magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka si Jabuuti ayaa si ballaaran lagu soo dhaweeyay wafdiga horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarka magaalada Jabuuti Marwo Faadumo Cabaale Cismaan ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Xumbuuli ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti wafdiga hoggaaminaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Soo dhaweynta wafdiga maayarka ayaa waxaa qayb ka ah safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Jabuuti Ambassador Cabdifatax Saciid Axmed. Wafdigani horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxaa ku weheelinaya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa oo ay ka mid yihiin xildhibaan Saciid Jaamac Cali, xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, xildhibaan Jaamac Aadan Xadi Midaaye, iyadoo la filayo in muddadaas ay halkaas ay ku sugan yihiin kulamadooda ay la qaadan doonaan golaha deegaanka Jabuuti ay kaga hadli doonaan xiriirka magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo meel kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.